wallaahi billaahi tallaahi soomaan daan asxaabe waa yaabanahay. Horta ani hargeysa xale inay gubatay ma ogeyn runtii. Xilli hore ayaan seexday tiktok iyo xama firfiirin sasaaka markaan soo kacan suxuuranayba ilaa adigu 15 qof baa isoo wacay. Waan xayawaan, waan yaabay, maxay talo dadkan ku soo wacayaan, maxaa jira 15 qof baxay kasoo jeedaan Muqdisho. Hal qof ka mid a baan ka qabtay, qofkiiba calaacal buu galay. Xabiibtii waan ka xumahay, hargeysa inay gubato waan naxay. Horto saan kuuri hargeysa ma dhici karta inay gubato, bal isug baan kuuri xabi tiktok anigaa. Tiktokii baan eegay, mise meel kasta waa video qiira ah oo yaala suuqi waaheen oo gubtay. Runtii agtiisa wax ka dhigin jiray suuqi waaheen oo gubtay. Haddaba video kasta oo lasoo dhigo runtii waxaan akhrinayay commentiga. Wallaahi video badan baan akhriyay commentiga. Inta commentiga kasoo bixinaysa badanaa waxay ahaayeen reer Muqdisho. Waxay nin kasoo wada bixinayeen, way u soo wada ducaynayeen, waxay ka xumaayeen dhibta ku dhacday Hargeysa. Haddaba waxaan eegay qof bal inuu kusoo inuu macnaha uu kusoo digto, wallaahi hal qof xitaa waan waayey oo kusoo digta. Anagana Muqdisho marka ay dhibaato keera dhacdo, inama yanyan iyo habla yaryar oo bilaa caqli iyo caqligooda ku filnayn baa kusoo diganayay. Iyagana xitaa kaba soo qaad kuwooda bilaa caqliga ahe, ilan tiktok way leeyihiine, kuwooda bilaa caqliga baa noo soo ducaynayay. Ka warmilaadin ku dharsha waa mahadsantii madaxaysaanantireen Muqdisho, waan jeclahay.